magaalada boorama waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey bare saabka cusub ee gobolka awdal mudane xasan daahir xaddi oo ku magac dheer xasan ciide oo uu dhowaan uu magacaabay madaxweyne biixi. Soo dhaweynta bare saabka cusub ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey duqa degmada boorama, badiba mas-uuliyiinta laamaha dowladda, madax dhaqameed, waxgarad, aqoonyahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada boorama. Ugu horreynna waxaa goobta soo dhaweynta ka hadlay maayorka magaalada boorama mudane maxamed axmed warsame, waxaana hadalka uga dambeeyey xogeeyaha fulinta gobolka awdal mudane mustafa cabdi. Mar labaadna waxaynu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka xasan ciid iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo. Waxa ka muuqataa shucuurta dadka siday ugu faraxsan yihiin inay diyaar u yihiin guddoomiye inay kula shaqeeyaan. Annaguna afka golaha deegaanka anigoo ku hadlaya waxaa kugu soo dhaweynayaa degmadii Boorama iyo gobolkii lagu soo magacaabay ee aad mar horena guddoomiyaha ka soo noqotay. Bulshadu aad bay u danaynaysay inay ku soo dhaweeyaan oo ilaa shalay ilaa xalay goortaad imanaysaa la sugayey. Farxad bay noo tahay inaad timiday maanta oo maalin carafa ah oo dadkuna ay faraxsan yihiin. Insha allah waxaan rajaynayaa inta kale fadhi baynu isku odhanana. Aniga ku hadlaya afka qabanqaabada barnaamijkan soo dhaweynta ah ee loo sameeyey guddoomiyaha sharafta leh cusub ee gobolka awdal loo soo magacaabay mudane guddoomiye ilaa saaka ilaa xalay waxaa ma taqaanaa ku sugayay shacabkaagii reer awdal haween odayaashii dhaqanka ganacsatadii saxaafadii dhallinyaradii guud ahaan shacabkii reer awdal baa ku sugayay iyagoo kuu heelan. Maaha markii kugu horreysay gobolka aad barasaab ka noqoto halkan kolley maanta waxaa socda barasaabkii gobolka awdal ama dee kolkaan eegno barasaabku waa madaxweynaha gobolka, halkana waa halkii laga soo gelayay annagoo dilay joogna. Marka waxa weeye waan ku soo dhaweynayaa isagoo mahadsan laba iyo xildhibaanada dhammaan nimadba darajada uu leeyahay baan ku soo dhaweynaya, lama koobi karo. Salaan kadib maanta waxa weeyaan waa maalin weyn, waa maalin aan soo dhaweynayno nin inagu qaali ah. Waxaan soo dhaweynaa bare saabkii gobolka guddoomiyihii gobolka awdal ee cusbaa. Waxa weeyaan laba jeer baan soo dhaweynaa, mar waxaan soo dhaweynaa isagoo qurbaha inooga yimiday oo qurba jooga oo inagu cusub, marna waxaan soo dhaweynaynaa isagoo magacii bare saabkii ama guddoomiyihii gobolka awdal ee cusbaa ee lasoo magacaabay wata guddoomiye soo dhawow. Waan ku soo dhaweynaynaa, waxaan kugu soo dhaweynaynaa albaabkii. Dhinaca kalena bare saabka cusub ee gobolka awdal mudane xasan daahir xaddi oo ku magac dheer xasan ciide ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta ballaadhan ee lagu qaabilay dhammaan dadweynaha gobolka awdal ee sida shucuurta iyo sharafta iyo karaamada leh ay ka muuqatay ii soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ugu horraanna waxaan ilaahay nagu salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Cadceedoo kulul awgeed iyo inigoo sooman oo guryihiinnii soo xidhay, sharaf weyn bay ii tahay in iyagoo ummaddii aan guddoomiyaha u ahaa ay sooman yihiin ay cadceedda ii soo joogsadaan. Dareen kala duwan oo qiimo leh oo xantaxantaynaya ayay u eg tahay oon dareemayaa. Waana dadkaygii maantana xilka iguma horreysa, waa markii labaad een ku soo noqdo guddoomiyaha gobolka. Waynu wada shaqaynaynaa, mahadnaq un baan maanta inilaahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqadu way noo dambaysaa, waynu wada hadli doonaa, waynu wada shaqayn doonaa. waw wasbiilkii su fiican saaxiib wadkeeshi sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.